السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحن سلامية أرديدا كورتحن شانلكا مصطفى عراقي قار أرديدا قري دون امتحانك شهاديك إنسان هراء إني بلن قاضي إن شاء الله تعالى وحن إن شاء الله إن فيديو كان كبرن دونا أما كو قادن دونا قابك لغو قراء عرسيدا كيف أكتب موضوع التعبير سيديبا أقرأ عرس ينقسم موضوع التعبير إلى 3 فقرات سيديبا مكاد عرس أتقريصو curiskaasi waa inuu 3 waaxood waa inuu ka koobnaadaa waaxda koowaad waxaa la dhahaa almuqadima wa hordhac oo hordhacaasi si kooban ayaad ka hadli doontaa mawduuca ama casharka ciwaankiisa curiska ciwaankiisa ayaad ka hadlaysaa 3 ama 4 line ugu horeysa ayaad ku qoraysaa waa hordhaca qeybta labaadna waxaa la yiraahdaa waa al-ard wa bandhiga waxaad ku soo bandhigaysaa casharka ciwaankiisa ama mawduuca ciwaankiisa ayaad soo bandhigaysaa ayaad si faahfaahsan ka hadlaysaa waana 8 line sababtoo ah 15 line iyo inta badan ardayda laga dalbadaa inay qoraan curiska oo 3 waaxood ee hordhaca waa 4 line bandhiguna waa 8 line imsa isku noqdeen 12 line ay isku noqdeen bandhigaasi daa'iman waxaad si faahfaahsan xeel dheer ayaa mawduuca ka waramaysaa oo daliilo ayaad keensanaysaa waxaad garatay markaad soo bandhigto aad 8 line aad mawduucaad ka waranto waxaa laga rabaa qaybta ugu dambeysa al-khaatimatu waa gabagabada وفيها يتم اختصار موضوعي بتصو كوبيسا 3 line ayaad ku soo koobaysaa imisa isku noqdeen 4 iyo 8 12 3 marka lagu darana waa 15 line 15 line saas ayay ku dhameystirmeen oo 15 line ee curiska ah ayaa 3 waaxood ama 3 qaybood loo qaybinaya qaybna waa hordhac waa 4 line qaybna waa bandhig 8 line qaybta ugu dambeysa al-khaatima ama gabagabada waa 3 line oo 3 waaxood uu ku qaybsay uu ka kooban yahay curisku imanka waan tusaaleyn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala tusaale اكتب موضوعا عن أهمية الوقت waxaad qaadashaa qortaa tusaale waxa lagu yiri waxaad ka warantaa mawduuc curis ah oo mawduuciisa ama ciwaankiisu yahay muhiimadda waqtiga فيما لا يقل عن 15 سطرا يونان كيران 15 لاين موضوعي waxaan u qaybiyay 3 waaxood sidaad hore u qaadateen qaybna waxaan ka dhigay muqaddimo hordhac qaybna waxaan ka dhigay carad waa bandhig qaybna waa khaatimo gabagaba oo maxaa yiri sanad in الوقت هي رأس مال الإنسان وقت هو رأس مال بني آدم فهو أي الإنسان مجموعة من الزمن qofku ama bani aadamku waa wadar isku yimi ama wadar kamid ah waqtiga ida dhahab bacdu faqad dhahab bacdu umri waqtigaasi haduu ka tago umrigiisana qayb ka tagtay والوقت لو لم يستغل بالوجه الصحيح وقتك هذا وجهك أما قابك وصح صح هذا لك فائدي وايو يكون وبال على صاحبه قفك وحي يكون قاس الدب يوم مصيبة يكون قنيسة وهردعها وقتك هردعيسي موضوعا وقتك هردع بانو سميه 4 لاين ayaan ka dhigay way waxaan u gudbayaa bandhigi oo waqtigii baan si faahfaahinaya casharka baan si faahfaahinaya aqsam Allah ta'ala ilaahi wuxuu ku dhaatay fi kitaabil aziz kitaabkiisa sharafta leh bil waqtiga fi kathir min waadic goobo fara badan ayuu ilaahay ku dhaartay waxa kamid ah wal asri inna al-insana fi khusrin waxa kamid ah wal layli idha yakhsha wan nahari idha tajalla labada aayadood labada suuradood ilaahay waqtiga ayuu ku dhaartay ومن المعلوم وحلو أكسويه أن الله تعالى إذا أقسم على شيء إلهي أرن هدو أما الشيء هدو كدارته طلع على عظمته ويندي سأي النوت المامسة والوقت من الأشياء التي يجهل أهمية الكثير من الناس وقت يكون والشيء أي ضد بدن كموجيهن أرن كيسة أمامه مديسة يقول النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحوير عليه الصلاة والسلام نعمتان مقبول فيما كثير من الناس لو أن على ضد بدن ويكموجيهن ويكدك صويين تضفر بدن والصحة عافمات والفراغ يتشانسك أما وقتك بل في صدع وعرض موضوعي بصوب بردقي إمس الله ما كصوب بردقي سيديد لاين بان كصوب بردقي وذاركيسان إشينا إياه معلي إنيوه وياي موضوعا سيديبان وقبقبيا
وانت قبدي. إذا فالوقت هذا وقتك أيها الأخ الكريم هي الثروة التي تملكها. وقتك وهانتدا آد هايستو فاستفد منها كفائديسو حتى تنال إلى سادوها شرد الله تعالى إلى راليهان شيسا، وإلا فسيكون تضيعك له ضياعات سوح يكون قنيسا وبان عليك دب أي يكون قنيس لبضى الدارات في الدارين. إمس اللاين باكو كوبي خاتمته صدح لاين باكو كوبي حمرين ناس فهنتين قابك لو قرع رسكا قبنا ومقدمة أفر لاين قيبنا وعرض بندق سيديد لاين قيبنا وقبو خاتمة صدح لاين. كل بني رجين إن شاء الله تعالى وحن أرضيدا كل سنة يعني إن شاء الله يدعيان ما دام امتحانك ودوي يعني كون يدعينا إن شاء الله تعالى هوران وصعنينا تدال بانسكوغنا هاي فيديو إن شاء الله تعالى لايك تصارى شير تناكو بديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.